maamulka cisbitaalka Manhal ee magaalada Ceergaabo ayaa waxa ay ka warbixiyeen xaaladda guud ee cisbitaalkaas. Warkan waxaa soo diray wariyahayaga Warsame Kafe. Aadan Jaamac Aadan waa maamulaha cisbitaalka Manhal ee magaalada Ceergaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Adaba Maruusa ka muqbaahiyaha caalamiga ee Somali News TV ku booqday xafiiskiisa ayaa waxa uu nooga warbixiyay xaaladda cisbitaalka, isagoo sidoo kalena maamuluhu noo sheegay in Manhal Hospital loogu adeego bulshada reer Ceergaabo. Haddaba waa kan Aadan oo ka hadlaya arrimahaasi. Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Waa dhowahay, aad iyo aad baa u mahadsantiin baaxadda saxaafadda waa soo dhoweyneynaa. Haddaan yar idinka warbixiyo cusbitaalku, waxa weeyaan cusbitaal aan ahayn bareefad caadiya, oo ah cusbitaal u shaqeeya dadka oo u adeega bulshada u adeega, wuxuuna furan yahay 24 hour 24 saacadood isagoo leh dhammaan adeegyadii kala duwanaa ee baahida bulshada ahayd, sida maxaan ku dhahda bukaan socodkii, bukaan jiifkii, qaybtii umulaha, qaybtii qalliinka, shaybaarkii, egsreygii, iyo weliba shaqooyin kale oo dheeraada. Saasoo ay tahay, waxaa ka shaqeeya dhakhaatiir kala duwan oo ilaa 4 dhakhtar ah, waxaa ka shaqeeya shaqaale neerasa oo fara badan, waxa kale oo aan wax ku barnaa ardaydii jaamacadaha hadday tahay Sanaag iyo Golis iyo practical oo dhan baan ku qabanaa. Saasoo ay tahay, ma aragta waxaan markasta u diyaarnahay inaan sii kordhino waxqabadka aan u qabanayno bulshada, annagoo aan maaragtay eegaynin annagu inaan faa'iidaysano, laakiin eegayna bulshada baahiyaadkeeda. Sababtoo ah maadaama aan cusbitaal u baaqna ummaddii inay maaragtay naga helaan adeeg qofku markuu u baahnaa uu helo, oo ay dhakhaatiirtii qalliinkii emergency-gii ay joogaan isagoo furan 24 hour. Sidoo kalena maamuluhu waxa uu noo sheegay inay xadiman tahay waddadii soo geli jirtay cusbitaalka muddo dhowr jeerana ay u bandhigeen maamulka dowladda hoose. Waxa ka xadiman iminka cusbitaalka waddadii soo geli lahayd iyadoo aan u bandhignay gobolka dowladda hoose ay la socdaan, ayna sheegeen maaragtay inay wax ka qaban doonaan. Cidii kale oo maaragtay wax ku darsanaysana wuu furan tahay arrintaasi. Sida kale maaragtay kambiinadaan ku qabanaa, waxyaalaha dheeraadka abaan ku qabanaa, waxaanuna diyaar u nahay markasta inaanu sii kordhino waxqabadka ummadda oo aanu maaragtay ummadda u faa'iideyno insha allah. Cusbitaal la wada leeyahay weeye, cusbitaal gaara maaha, cusbitaal maaragtay ku shaqaynaya bareefad ahaan maaha, waa cusbitaal ku shaqaynaya adeega bulshada oo sidii aanu bulshada ugu adeegi lahayn. Waanu mar 4-9 ka fikiraynaa. Waxaan tababar ku siinaa ardayda kala duwan ee jaamacadaha sida jaamacadda Golis, Sanaag. Waad arkaysaan maaragtay ardaydu wax soo baranaysay, maadaama gobolku u baahan yahay inay maaragtay cidi wax u soo barato oo wax la soo saaro. Waxaan laba masalaan aan ka duulaynaa, waxa weeyaan in qofkii u baahnaa adeega waxqabashada loo qabto, iyo qofkii u baahnaa inuu dadkan hadhow wax u qabto in wax loo baro. Labada masalaan ka duulaynaa, iyadoo maaragtay aan ku shaqaynayno hadba inta awoodda iyadu leeg tahay, insha allahna aanu rajaynayno marba marka ka dambeeya sii laba laabno dadaalka iyo maaragtay qalabka iyo intaba. Saasaan insha allahu bulshada ku wargelinaynaa. Dhanka kalena intaanu ku sugnayn Manhal Hospital, waxaanu la kulanay qaar ka mid a ardayda jaamacadaha Golis iyo Sanaag oo ah kuwa lagu tababaro gudaha cusbitaalka. Haddaba waa kuwan iyaga oo nooga warbixiyey faa'iidooyinka ay ka helaan. Saaka ku sugan dhakhtarka Manhal u joogta baraatikaal ahaan, ardaydan garabkayga taagan oo ardaydii jaamacadda Golis ka wada soconay qaybta clinical nursing kuna jira last year-kii ama sanadkii ugu dambeeyey, waxaanu ka howlgalaa cusbitaalada gobolka, hadday ahaato cusbitaalka weyn ama General Hospital Ceergaabo iyo cusbitaalka Manhal. Runtii waxaanu baraatikaalka bilownay sanadkii labaad markaan bilownay jaamacadda caafimaadka, ilaa maantana waanu wadnaa. Warsame Cabdirashiid Aadan, Somali News TV, Ceergaabo.